mas-uuliyiinta damal hotels ayaa deeq isugu jirta afur iyo casho waxay gaadhsiiyeen ciidamada iyo sidoo kale shaqaalaha kala duwan ee ka shaqeynaya suuqa waaheyn ee magaalada hargeysa oo dhowaan musiibadabi ku absatay guddoomiyaha hay-adda samafalka ee fuad foundatin ayaa mas-uuliyiinta damal hotels waxaa uga mahadnaqay deeqdani nwaxaan joognaa qaybinta afurka iyo cashadaba in masiibada halkan ka dhacday ee cid kastaba ay ka warhayso dhammaan horta marka warhaysaa ilaahay baa mahadleh waxaan uga mahad celinayaa dhammaan soomaaliya oo dhan inta damiirkooda nooshahay ee halkaa ka xumaaday ayaan uga mahad celinaya mar kastaba meel kastaa ay joogaan waxaan leeyahay maanta halkan waxaa cuntada nala qaybinaya damal hotel oo isno ka soo qayb galay warbaahinta oo gebdigood aan loo kala hadhin dadku xoog ayay isku xidhan yihiin mid weeyaan qof kasta wixii dhibaato keenaya ee dadka kala fogeynaya haiska ilaaliyo qofku sadaqaddu baxsanayo uu ku soo darsanayo masiibadaa ku dhacday walaalaheen waxa fiican inuu soo baxsado wixii uu tari karo haddianu waxba haynin inuu ducada uu soo raaciyo ilahayna waxaan ka rajayneynaa in ilaahay inaga soo kabo masiibadaa inagu dhacday inta inoo soo gurmateye ee aan ahayn soomaaliba ee ummadda kale oo dhanna waanumahad celinayaa soo dhawaada ayaan leenahay cid kasta oo caawinaysana waan soo dhoweynaynaa kheer bansk ognahay markay dhibaata dhacdo meel kastaba ha noqoto oo maa had aynu ku noolnahay haddii abaaryimaao ad dibaata dhacdoba kuwaisu gurmada ayanu nahay inta keliya e aadhimano waa taas kheerbaaintaasi kadibna waxaa hadalka qaatay mustafe cabdiraxmaan cabdulaahi oo isagu ku hadlayey afka mas-uuliyiinta damal hotels waxaana yiiahasaa anagoo ka xun dhibaatada halkan kadhacdayy dhibaatadii soo gaadhay shacbigeenni wey shabienhe dhammaantii ooan u kala harin min bari ilaa galbeed ilaa soomaali oo dhan meesha dhulka ay wax ku lahayd haddana wax istarku wuu badan yahay dadkuna yni in loo soo gurmado oo wax la taro aad bay u mudan yihiin waanay tahay anaguna waxaanu halkaan ujoognaa in aanu murogada la qaybsanoon ma aha in aanu wax bixinayno ma aha in aanu wax dtarayno lakiin imika waxa maanta u joognaa waxa weeye in aanu daraenkooda lam ala wadaagno aanu la afurno la joogno n maxaan ku dradaa e dhiiri gelino intaas manu u joognaa dowladda hoose